بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نما بخيارتا هودن على صوتا كسر دوادا داودا يا الورب حين نوال لأنه وراك يودن بيي دقال حوغن أو دح مري جب هدا بورتا قعان لباح كجرتا باشا قر حجز كسو جيدا يو إذا ماذا أر أر يودا سومالي لان دقال كانوا أحمد علوس إزلاء مركاسينا صواب اللوضي دهور نماذي ما تا يالا شاقي إنك بالقابط كي أسعودي خساري حوغن أو دي مشاية داو عبال عيارة دقال كاسي كرنا شاي وحا سيدو كالي قلقلان هيا غار كميدا مغالوين كاوين سومالي لان أو كجرتا برعو إري قابو إيا أوليبا كوا كالي وحانا إنتا بادن وادا بنا بحيو ودوين كاي حيران دادك كسو جيدا باشا قر حجيس ورار كي ودن بيي أي نذل وذاك ناها دوال لإدمو يضا أو سراكيل أي كردن تان دقال قاسي إلا iyo hadda sida lagu shaaciyay baraha bulshada ama laga soo xigtay dadka ugu xogogaalsan ee dagaalkaasi maanta dhacay la socday taariikhda 19 August sanad 2023 ka waana habeenimo sabti ah ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan hadii ugu horeen baa daawada yaleeynu ku bilowno dagaal xoogan ayaa dhex maray maanta jabhada buurta gacan libaaxa beesha garxajis iyo ciidamada Soomaaliland dagaalka ayaa la sheegay in uu maanta duhurnimadii bilowday waxa uuna joogsaday markii gobolka uu sii dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhexmara labada dhinac tan iyo intii jabhadu halkaasii ay isku urursatay ayuu midkani noqonayaa waxa horay u dhacay dagaalo aan sidani oo kale u cusleyn inkastoo mid kamida ay khasaare uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac leh ilaa saddex mar oo hore ayaa labada dhinac ay hubka isku adeegsadeen balse dagaalkani ayaa la sheegay in uu yahay midkii ugu cuslaa warar soo haya ayaa sheegaya in ila iyo toddoba ay ka dhimatay ciidamadii RRU ee Soomaaliland ee loo diray halkaas ciidamadan ayaa la sheegay in ay wateen toddoba gaadiidka dagaalka ah isla markaasina ay ku socdeen jabhada garxajis goobta ay ku sugnayd ee loo yaqaan go'da yar dagaalka ayaa ka bilowday halkaas lagu magacaabo go'da yar waxa uuna ku faafay deegaanada ku hareereysan waqti ila iyo waqti dheer ayuuna dagaalku halkaas ka soconayay dhimasho iyo dhaawac ayaa intuba ay jiraan saraakiil ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen dagaalkani dhinaca ciidamada RRU da ahaa dhinaca jabhadu waxa sheegeen in ayaga uu nin ka dhaawacmay balse ila madax bannaan oo xaqiijin kara ma jirto inta ka dhimatay ama ka dhaawacatay waxa baraha bulshada si rasmi ah loogu arkayaa qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliland oo ku dhintay dagaalkaasi oo jabhada meedkiisa ay kor taagan tahay balse halkan oo baraha bulshada haday noqoto YouTube amaba and Facebook si rasmi ah looma ogolo in la soo galiyo and dadkaasi ay xabadu ku dhacday ee meedka ah oo waxaan ogolayn aradaha aynu isticmaaleyna ayaa shaqeeyaga u degsan awgii aan la soo galin karin balse waxaa la arkaya iyada oo baraha bulshada qaar ka si rasmi ah u baahiyay dadka meedka ah ee dagaalkaasi ku dhintay sargaal booliska oo dharkiisa ay xataa ku qoran tahay boolisnimadiisi iyo darajadiisi ayaa lagu arkaya baraha bulshada oo lagu baahinaya jabhada ayaana guulo sheegaysa iyada oo marar kala duwan kelibyo kooban soo gelinaysay baraheeda bulshada waxaana la sheegay in dagaalkan uu ahaa mid aan fool xun oo umada Soomaaliyeed oo dhan ay ka naxday aanana la soo dhaweynaynin maadaama oo dagaal aan dadka Soomaaliyeed dhexdiisa ahaa marna aysan jirin cid soo dhaweynaysa uuna jiray dagaalkii dhinaca laascaanood ka soconayay bilahi la soo dhaafay oo dhan oo isna khasaare badan uu ka dhashay uuna ahaa mid uur ku taalo badan reebay oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ahaa oo dadku ay ku kala fogaadeen Soomaali oo dhan ay aad uga xumayd marka laga tago dadka iyagu markaasi duulaanka iyo dulmiga waday ee halkaasi kula dagaalamayay dadkii deegaanka ah kuwaasi oo ah xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi in badan madaxweyne Biixi iyo xukuumadiisa hadda waxaa lagu eedeynayaa in ay duulaan ku qaadaan jabhada buurtaasi isku urursatay ee ayagu aan weerar qaadin ee wada aan xidhanin balse dad carooday oo halkaasi isku urursaday ahaa iyada oo la heli karay wadooyin kale oo badan oo meeshaasi looga xal raadiyo oo odayaal loo diri karay oo beeshooda loo diri karay oo ayaga dadka halkaasi ku sugan ee dhalinyarada u badan ayaga laftooda lala hadli karay hubla'aan balse haddii ciidamo loo diro hubaysan oo jabhadii meesha ay joogtay ay ugu tagaan waa ay iska caddahay waxa dhacaya waana waxani dhacay ee dagaalka ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawacba sababay uu ka dhashay dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa in uu sii fogaado jabhadu dhaqaaqyo ayay waday maalmihii dambaba laakiin ma aysan ahayn weerar iyo in ay ciidamo meel jooga weerarto ama in ay magaalo qabsato oo ay haysato magaalooyin iyo degmo
shekooyin ay soo galeen way jireen laakiin lama arkaynin ayaga oo ama dadka dhibaato u geysanaya ama wadooyinka xidhaya Soomaaliland oo dagaalka dhinaca laascaanadu ku furan yahay ayaa hadda mooda in dagaal sii durkahay oo marba marka ka dambeysa si cuslaan haya oo dhinaca gacan libaax kaga furmay salaadinta ee siyaasiinta iyo wax garadka Soomaaliland ayaa xukuumadda aad ugu dhaliilsan sababta ay dagaal u hormarisay oo wax kasta oo la sameyn lahaa ay dagaal wixii ugu horeeyay ugu wanaagsanaa in uu amal yahay ay ka dhigto oo nimankii dhalinyarada ahaa ay buurta galay ugu horeyntiiba ciidamo la soo dagaalamo loo diray iyada oo aysan jirin xataa wada hadal iyo in la isku dayo in wada kale oo xal lagu raadiyo la helo oo dhinac uu laga wareego si kastaba hadda wadayaal dagaaladan ayaa aan xuk rasmi oo dhammaystiran laga haynin laakiin dadka deegaanada lagu dagaalamay waxay xaqiijinayaan in dagaalo xoogan ay jiraan oo halkaasi labada dhinac ay aad ugu dagaalameen meesha lagu magacaabo go'da yar ilaa iyo meelo kale oo iyaguna aan sidaasi uga sii fogeyn waxaa taas ka sii daran kacdoon iyo xiisado xoogan ayaa deegaanada Soomaaliland oo dhan ama inta badan magaalooyinka waaweyn laga dareemahaya bannaanbaxyo ayaa la isugu soo baxay magaalooyinka Burco ereygaabo iyo waliba kuwa kale oo beesha garxajis ay degto ama wax ka degto wadada lagu sheego magacada la yiraahdo wadada garka warsabaxaad ee magaalada Hargeysa iyo Buurta xiliidisa ayaa iyagana la xiday oo dadka deegaanka beesha Isxaaq sida laynoo sheegay ayaa xiday si aan loo marin dhaawacyada iyo gurmadka ciidamada Soomaaliland oo ayaga la sheegay markii dagaalku uu cuslaaday in ciidamo hor leh ay halkaasi u dirtay xukuumaddu oo dagaalka sii cusleeya amaba ciidamadii hore oo jabhadu ay ka taal roonaatay in ay caawiyaan loogu talagalay dagaalkan ayay jabhadu sheegtay inay si aad ugu jabisay ciidamadii Soomaaliland waxaana la arkayaa ayaga oo cararahaya ciidamadii RRU-da ee markii hore ayagu goobta aaday dagaalkana doontay bal wax yar kilibkan aynu wada fiirsano labanni baa ka dhacay gaariga labanni baa ka dhacay gaariga weynaa intaas hadii aynu sidaas ku dhaafno dhinaca kale afhayeen maamulka SSC Khaatumo u hadlay ayaa sheegay in ay heel iyo hooba la garab istaagayaan jabhada buurta gacan libaax ee garxajis waxa uuna u diray baaq isaga oo kula dardaarmay in aysan baqin isla markaasina ay iyagu la dagaalameen muuse oo sidani ka awood badan hadda ciidamadiisi iyo awooddiisi waxay ku weeqantay dagaalka goojacade ee hadda jaaris fiican ayaad haysataan aynu isgarabsanno maadaama oo aynu anagu horay usoo dagaalannay waanu idinka khibrad roonahay heel iyo hoo wixii aad nooga baahataanna waanu idinla garab taaganahay ayuu yidhi bal hadalkiisa asagana wax yar aynu dhagaysano walaale wixii tababara iyo wixii khibrada iyo wixii fikrada iyo wixii taageerada diyaar baan idinlan waxaana idinkula dardaarmayaa baqdinta iska ilaaliya ha biqina wadan garxajis aan leeyahay halkanka annaga idinka soo horeynay haddeer aynu dhaloosha taladeenu u dhiibanay kala soo noqonayno walaale walaale wixii tababara iyo wixii fikrada iyo wixii taageerada diyaar baan idinlan waxaan idinku caawinaynaa halganka magaalooyinka gudahooda ka bilaaba bannaanka hadduu u baxo nafi badan ma leh annaga kuwayara ku ah dhalinyarada jamaahiirta ah garxajis oo dhanna waxaan leeyahay odayna waxba ha ka sugina suldaanna waxba ha ka sugina ee siyaasina waxba ha ka sugina annaga dhalinyaro yaryar baa nagu khasabto sanka nagaga toshay inaan halkaa maanta aan marayna soo gaadhno iyagaa dhagax tuuray iyagaa dhintay iyagaa dhaawacmay annagii waxay nagu khasabtay inaanu raacno waxay doonayaana la qabanno waana ku guulaysan marka wixii aad fikir nooga baahataan iyo waxaa tamar nooga baahataan iyo waxaa talo nooga baahataan diyaar baanu idin nahay waynu iskaashanaynaa waa idin soo dhoweynaynaa dalku waa idiin furan yahay dadku waa idin caawinayaa waxaana idinkula dardaarmayaa baqdinta iska ilaaliya ha biqina waxaa laga yaaba qofka aan xabada aqoon marka suu la dul mariyo inuu isdhaho wuu kugu dhacay laakiin laba maalmood hadduu ogaado inay iska dhacayso xabadu inuu taarikh ka fuulo isagoo la ridayo ayaa laga yaabaa waxaan leeyahay magaalooyinka gudahooda ka qabsada howlaha aad qabsanaysaan aadna waa u mahadsantihin
dhinaca kale magaalooyinka ereygaabo iyo burco iyagana rabshado ayaa ka socda wadooyinka ayaa xidhan waxaana lagu gubay taayiro oo dab ololi qiiq iyo dad yaacaya ayaa la arkaya arinta Soomaaliland ayaana laga cabsii qaba in ay ka sii darto ama faraha ay ka baxdo hadii aan xal laga gaarin dagaaladan iyo colaadahan meelaha badan ka oogan xilligan haday noqoto dhinaca bariga amaba dhinaca buurta gacan libaax iyo magaalooyinkan hadda ay rabshaduhu ka socdaan bal aynu fiirina magaalooyinka qaarkood ayagana ay ka socdaan banaanbaxyo aada culusa salaamaya meel kasto dalka iyo dibadda ay ga dhigaysanaysaan waa detective Sayid Iban Samatalis dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa socda oo ka socda waxa weeye buurteeni gacal libaax iyo deegaanadeenii taliska gabalkiisu dhacay wuxuu weerar ku soo qaaday ciidamadeenii isaga oo gooj cad ka soo saaray beel khaas ah oo isagu ka soo jeedo waxaa lagu baaqayaa Cali Saahid burco waxa weeye magaalada Ceyrigaabo iyo ceelka Hargeysa inay badbaadiyaan naftooda iyo hadda go'day ag uu horey naftooda dhalinyarada waxaynu ugu baaqaynaa inay si deg deg ah isugu soo baxaan suuqyada Ceyrigaabo, ceelka Hargeysa iyo magaalada Burco. Rag iyo dumar qof walba guriga qofka kuugu jira naftaada difaac. Waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda oo uu 2022 uga soo saaray dad khaasa oo beeshooda. Waxaynu faraynaa Cali Saahid deegaanada aynu deganay, magaalada Berbera, Sheekh iyo waxa weeye ceelka Hargeysa inay dhammaantiin isugu soo baxdaan oo naftiina iyo karaamadiina aad difaacdaan. oo qof waliba karaamadiisa uu difaaco iyo qadiyadiisa guushu waxay la socotaa dadka deegaanka waxaan idin leeyahay hadabar goynina oo ha agranina raggii idin baxaya banaanka idin ku baxay suuqa magaalada Hargeysa saacadda fadhidan waa inay dhalinyaradu kala xidho waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda intaa wax ka badan oo aan idin odhanayaa ma jirto ciidanka waxaa la yeeyay nin walowba ninka kugu xiga talaabo sharciga waafaqsan ka qaad ciidanka gooca cadiyada militariga fadhiya iyo ciidanka dhamaan beesho ay leedahay ee meel kasta halkan ka qaadanaya si degdeg ah gurmad ugu soo baxaan oo ha difaacaan naftooda dhalinyaradana waxaan idilay talaabo kasta oo qaadaysaan qaada afarta jihada ciidankeenii dagaal baa kaga socda wuxuuna iclaamiyay dagaal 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 hadaba maqlaysa sida daraadeed waxaan idilay dalka waxa ka socda xaalad dagaal oo qof waliba naftiisa ku badbaadinay isu soo baxa isababu la meela fadhidaan ma jirto dhaawac iyo dhimasho iyo gawaadhi iyo wax gubtay labadaba way u dhaxaysaa sidaa daraadeed waxaan idilay badbaadiya naftiina sumcadiina karaamadiina iyo ragga dhaxanta idin ku baxay galab wanaagsan qodobkeenna intaas ayay ku yahay waxaanu balanahay haddii aad leedahay wararkeenna iyo barnaamijkeenna kale soo aadan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh